aslaamu calaykum wasxaabta kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta waxaan uga hadli doonaa su-aal markaasi la isoo weydiiyey ayaa markaasi waxay dhalisay inaan muuqaal dhan soo sameeyo su-aashaasna wax kala mayn waxay ahayd markaasi walaal macquul mataa markaasi hadiiba cusmaan ismahaanti ku jirto ee adsanay minaa qaainad ay ka tahay berika maali marka la duubayo taxnaa salaajiqada haddalbarslan siduu usoo socdo doorkeeda markii lasoo gaaro isla noocaas inay ku matasho macquul mata

hadaba iskumid miy ahaayeen ayaanu ka hadlaynaa yletoshalayto anigoo aqrinayamar waxaana arkay inaysan meesu waxba iskasoo gelinba oosalaajiqadii albarslan iyo salaajiqadan kaleeto eemarkaas kusugan taxanaa markaasi cusmaan iyotaniii artur kujireenba waba kam jiraano isumimaamooalaanbjiro waaaagajiawaay kasoo bilaamaansaljuu binduqaq nin lagu magacaawi jiray osoo islaamay ninkaasna wuxuu dhashay sagaal boqol io kowdii milaadida kun iyo sideedii ilaa kuni sagaalkii meelaas inuu dhintay ayaala sheega kulley boqol sanadood waa uu noolaa ninkaas waana ninkii saldhigay dowladiisaljiqada waxuuna dhalay caruur fara badan oo ay kamid ahaayeen markaasi mikaail iyosidoo kaleba israaiil ama arsalaan in loo yaqaano iyosidoo kalea muusa mikaail wuxuu dhalay marka daauud iyo maxamed daauud waa mudane saaqri

suldaan daqral ayaa kursiga la wareegay omarkaas xukunkii iyaaksaljuuq dhala dowladana magaca saljuuq ayaa logumagadarasidacusmaanbadoladsmaaraa lgumagacdara adaba waxaanu arki karnaa markaasi hadiiba suldaan daqral uu dowlada sii anbaqaadayo in faraciismaradoladu aysii wadiosagdhalo laakiin nasiib daradu waxay aheyd in suldaan daqral markaaswabaadalioaumasyn siyaasi darteeda waxaa ka faa-iideysanaya markaasi ciyaalkii arselaan yabgo oo ahaayay markaasi rasuulti kiin iyo qutalmish meeshaas inaa fahmu weysan ayaa maaquula laakiin waa faahfaahinayaa sida idin sheega basaljuuq wuxuu dhalaa idin dhahay muusa yabgo iyo arselaan yaabgo iyo sidoo kale mikail kuba kalena wuu dhalay xitaa yuusuf iyo naalkudar marka dowladu waxaa qaateen ciyaalkii miikaail a qaateen amaa ciyaalkii arselaan yabgu selan yabgu magaciisa sada xitaa waa sasral ayaa looyaqaan iyo ciyaalkii yuusuf inaal meesh waa ay ka baxeen xukkadoladawaa la wareegeen ciyaalkii mikail marka ciyaalkii arselaan yaabgu uu kamid ahaa qutal miish waxa uu go-aansaday marba hadiiba suldaan daqral wax caruur uusan wa dhalin in xukunka dhankooda uu ahaan doono uh, hadii suldaan daqral into

sulaymaan isaga oo bilooyn jiro unbaa markaasi a b c mudane jaakri dhintay kadib hooyadiisii waxaa dumaalay adeerkiisii suldaan daqral suldaan daqralna waxa uu yiri haddii aan geeriyoodo waxaan kursiga ku wareejinayaa markaasi sulaymaan qutalmiishna bartaaway meesha uu ka xanaaqay uuna uga soo horjeestay suldaan daqral maxaa yeele qutalmiish wuxuu ahaa nin daacad u ah suldaan daqral amaradiisana qaadan jiray islamar ahaantaasna dhulal fara badan furtay biamriufurtamarkaassudandara amaradi kusii lakiinqutlmish wuxuu xanaaqay maalinkii la yirahday xukunka waxaasii wadi doonaa markaasi ciyaalkii jaqri maadaama suldaan daqral uu geeriyooday ciyaalkii jaqri u dhalay uu kamid ahaa markaasi sulaymaan maxaa yeele sababtu dhib keena wax kale maahan oo albarslan loogu wareeji waayay sulaymaan hooyadiisi waxaa guursaday suldaandaqral sidaasdarteed suldaan daqra sulaymaan iyo albarsaland waxaa zaaid ugu dhow markaasi ninka lagu magacaabo sulaymaan maadaama albarsaland iyo suleymanbaaysan isku horay ahayn sidaas darteed horayba cigil ayuu u qabo ninka lagu magacaabo qutalmiish dagaalkii iyaga dhexmara markaasi dowladii khasniwiyiinta xabsi lagu xiray oo kalinjaar lagu magacaabayay islamar ahaantaasna ku yaalay indiya ayaa aabihiisii uu ku geeriyooday intuu badbaadeys lahaa waa ninka lagu magacaabo qutalmiish bc isral ama arsalanyau dadr wbis qumis waxa lagu qanciyey in lagu dari doono walaalkiisa rasuultakiingaod a ata sulyman si walbana xukunka dhankooda u ahaan doono hadii xitaa sulaymaan uu geeriyoodo laakin qutalmis warkaas waa uu mari way waa na yiraada macquul ma aha mana yelnsababtinuu balanqaadohadii suldandaqra uu geeriyoodo in kursiga isaga la wareegi doono wax sulaymaan ladhahana uusan la wareegi doon wuxuuna rabay ciyaalkii arselaan yaabgu markaasi xukunka laga ilduusaday inay dhankooda kasii wadaan utolmish waxa uga horeeya in markaasi dowlada laga soo horjeesto ibrahim yinal ibrahim yinalna cid kale muusan ahin markaasi yusuf yinal inankiisayuu ahaa yusuf yinalna waxa uudhalay ibrahim yinal iyo arbaskan iyo trash siyaas darteeda suf yinalinamadiisa ibrahim yinal

suldan dakral inta uusan geeriyoo waxa uu fahma adan in xukunka uu ku haboon yahay albarslan uusa ku habooni markaas ninka lagu magacaabo suleyman dowladan waxaa foodo ka kiciyay ki markaasi wasiir kanduuri wasiir kanduurin ama wasiir axmed sida utaqaan ninkaadataxanaa ku jira weyaan albarslan ninkaas ayaa foodo kicikaawuu doona markaas ni mar in xukunka lagu wareejiyo sulaymaan sulyman waa uu yaraa markaaswyiri

maalinkaas <muchas> kabacdi qudbooyinka waxaa lagu jeedinaya magaca suldan albarcela albareln waxaa markaasi tamarud ku sameeyayoo kaso horjeystaninka lagu magacaabo qutami qtami lre waxay utartameen kursiga id fadiisan leed dagaal weyn ayna isaga hor imaadeen dagaalkaas waaku geeriyooda ninkalagu magacaaboqtmqsaxitaawaaa lasheegay inuu faras ka dhacay kadibna markaasaoduumadaawawesoogaa dintayway qutalmiish marka uu geeriyooday dowlada salaajiqada ee weyn waxa markaas katalinayay ninka lagu magacaabo albac dhaka kaleeto qutalmiish waxa uu dala markaasi suleymaan sha iyo mansuur loi jima inanka lagu magacaabo ayaa wuxuu aasaastay markaas dowlad waxauna dhahay inaguna waxaan dhahaa salaajiqadii rum oo wuxuu samaystay markaas inuu furto dhulal fara badan oo bisantiniyiinta lahaayeen ee roma dagaalo fara badannwuu kaga guuleystay romaankii sidaas darteedii isagana waxa uu baxsaday salaajiqadii ruum maadaama dhululkii bisantiniyiinta uumarkaas furtay uuna caasimad ka dhigtay ni sidaadarteeda waxaana ladhahaa buu yiraday anagana salaajiqada rum halka barsl dowladiisua ay ahayd salaajiqada weyn ama salaajiqat lcidaam dhanka kaletana salaajiqat rum ayaa laga asaasay kulliy hal awooba ayy leeyihiin oo sajuuq bin duqaaq ay ku aftirsanayaan kadibaa barce kursiga waxa uga dambeyy inismawaaga abeislagu si magacaabi jira markaasi yruqna kursiga waxay isu khilaafeen baa la sheegay maxamed tabar oo asagana suldan maligshaa dhalay kadib eryruuq markuu geeriyooday maxamed taba ayaa kursigku fadiistay maxamed tabana wiil ayaa ujoogo lagu magacaabi jira maxmuud wax unadhaay hadii aan geeriyoodo adiga ayaa kursig ku fadiisanay halkya yani idnk ilaabi maxamed tabarna ula dhashtay axmed sanjar laakiin wuxuu uu fahmay axmed sanjar in kursiga asaga liftrkiis laga ilduufayo inamada yaryar inay kursig ku fadhiistaan macquul maan ayudhaay maadaama inamadii maligshaha uu kamid yahay axmed sanjar maligshaana caruurtiisu waxay ahaayeen markaasi beryaaruuq iyo maxamed tabar iyo sidoo kaleetaba axmed sanjar iyo inan kale ayaa jira markaasi oo yar maxamuud lagu magacaabi jiray kadib waxaa la sheegay markuu baryaaruuq geeriyooday ninka lagu magacaabo

waxa uu u balanqaaday inanka uu markaas adeerku yay maxamuud ee udhaly walaalkiisii maamed tabaar in kursiga uuku fadhiisan doono isaga marbaqgeriyudaasuasidaa darteed maxmuud sida ayaa lgu sasabay meel ayuafadiistakursiga adwa fadistay axmed sanjar noqdmarkaasnikamaraa dowladiisaljuuqiyiint u markaas suldaankii ugu dambeeyay noqdan uga awooda badnaa

iyada ilawaay jirtay kuniyotodoba todobaatankii ayaa la asaasay oowaayiii maleshatelijsalaajiada rom way marka salaajiqada ku jirto taxanaha gundigei cusmaan ama kurlish cusmaan xitaa kasoo muuqatay markaasi taxanihii dirlis artur sidaulasoca sudaan calaa udiin kikevadkii ku jiren waaye ilaa sudan masuudka laakiin salaajiqadii weynad albarslan waxay burburtay markaasi asuldaan axmed sanjar gadaashii ayey burburtay laakiin waxa intaanao dhan soo jiray waa salaajiqada ruum islamar ahaantaasna muddo jirtay iyidana laba qarni iyo wax ka badan sidaas darteed iyadana waxa ay burburtay ayaala sheega markaas asuldaankii ugu dambeeyay oo markaasi dowladaasna waxa uu ahaa markaasi qiyaatsuddiin mascuud ayuu ahaa riyaatsudiin mascuud markii oou geeriyoodana dowladii mangooliska ee gacanta u gashay sidaa ayy iyadana markaasi ku burburtay hadaba waxaa rajeynayaa inaad faanteen salaajiqat ruumi wa salaajiqat lcidaam salaajiqadii weyneed ee albarslan iyo salaajiqadii ruom ee u aasaasay wiilka u dhalay qutaal mishae lagu magacaabo suleymaan shaa waa maatitaas ayaa kusoo koobaarajewax badan aada ka faaideen muuqaalka laagta noo saara aad aa ugu maasintii intaa ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalkiisa waxa inin kaga tegaya salaamta islaamka asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wa barakaatuh